asxaabta qaaliga ee waxaa joognaa goofkeena xabaalheeri aa joognaa dad kale taa wadnaa marka waxaa rabnaa boosas kale taa aan gadnay oo wakiilkaa inaan soo fiiriyo marka asxaabta waa bixaynaa waxaa aadaynaa qaybtaan kale aadaynaa goofka da waa dhisanya maasha allah kaali arag waaye marka waxaa rabnaa asxaabta inaa nala socotiin muuqaalka sii sheer gareeya saaxiibada kale hala gaarsiiyo waxa waaye goofafka waa kala socdaa shaqada waa kala socotaa alxamdulilah waxaa leynaha dadka nin walbo wixiisa waa u xalaalaysan yihiin marka waxaa rabnaa muuqaalka inaa see sheergareysiin baabuurkaanaa wadanaa hadda baabuurkaana hadda ku bixi rabnaa waxaa aadaynaa dhinaca kale qaybtas kale hormuud aadaynaa marka waxaa lalehay asxaabta kolay nala socda muuqaalkana sii sheer gareeya goofka halaga waa gadi kartiin diyaar waaye shaqada waa socotaa marka baabuurkaana hadda isugu waxaa rabaa inaa aado meeshaan oo isla boosaska aan gadnay marka boosas kale wakiilka aa jira marka boosaskaara inaa soo kontrolo dad kaleetana way jiraa ayakana shaqada wataan oo goofka ku jiraan oo hoosha wataan marka waxaa lalehay asxaabta ila socda dalay kamirmaanka waa kana asxaabta maxaa leedahay ya si fiican beeca ku jirtay maay gudow maxaal gudow ay waa heli aa diyaar waa gaarigeena khaaska waa kanaa asxaabta waa kanaa asxaabta waxa waaye goobka xabaaleer horta inta badan waxaa dhehay dadka idinka meesha guriga ma laha miya horta guriga la ma jeedino meeshaas mudodo jingad kale gacsanaa ka dhisay nin walba markaas arkeynan wax dhisi karo aan aragna xiniyiin abta waatana goofka waaye waxay tahay darabal waana garaacusaa horta xaafadda dad badan ay dheheen xaafadda ma dhisan tahay ugu dheheen haa xaafadda waa dhisan tahay waatana mujeedo guryahaasaa ka dhisan goofka guryahaas filooyinkaas mujeedin sartaas bacweynaha eh aa ka dhisan waa kana meesha kaleetane isla xaafadii waa meeshaan waa xaafadii aa wada taqaaniin waaye marka shaqada alxamdulilah waa socotaa waxaa rabnaa marka inaan meelaha kale aad soo fifiirino marka asxaabta shaqadii aa socoto waxaan joognaa goofkii xabaalheeri inta badan waxay igu soo celisiin meesha aad joogto lelifow sheeg lelifow meesha aad joogto sheeg xabaalheeri aa joognaa marka shaqada waa wadnaa waatana goofkii aa ku dhex soconaa marka asxaabta muuqaalkana sii sheer gareeya saaxiibada kale halgaarsiya marka saasaan leeyahay muuqaalka waa socdaaye shaqada noo wada asxaabta waxa waay shaqada horta alxamdulilah boosaska goobka xabaalheeri aa joognaa waa goofka ugu isticmaalka badan uguna shaqada badan macnaha waxa waaye goofka inta badan dadka ay jeclaadeen marka qofku wuxuu awoodo oo mar walba samayn karaa marka waxaa waaye boosas badan oo hadda shaqa qabanay inakeena meelaanaa rabnaa oo qabna meeshaan islaan oo sacuudi joogta aa dabeysay marka waxaa rabnaa boosaskii inaan soo aragno injineerka shaqadii ma qabtid mise ma qabanin intaba inaan soo aragnaa rabnaa soo socda marka soo socda
horta booska waa socda alxamdulillah, shaqadu waa kala socotaa. Waxaa waaye maalinta kasii dambeys dhulku waa sii socdaa. Marka hadda dhulku wuxuu marayaa $1,400 jeddi korkeeya. Waxaa waaye macnaha cadceedi wixii waay mar $1,400 marayaa. Inta badanna meeshaas hadda aan u socono waxaa waaye wada $1,400 noqdeen. Dhulku waa sii socdaa. Hadda taan la hadlaayo dadaa wadnaa oo ikan dhul gadanaayo oo dhulka lasoo tusaayo boosaska ay gadan lahaayeen korjoogto loo geenaa. Marka waxaa rabnaa asxaabta shaqada ay socoto. Marka meelahan laba boos maamul Soomaaliya dowladda Sacuudi joogto meelahan injineerka shaqada bayax inuu ka dhigaa umaleena, laakiin waxaa aadaynaa qaybtaas kale. Laakiin labada boos saanay u kacayaan, saanay usoo jeesanayaan. Waa waqooyi ujeedu waay, waqooyi ujeedu waay marka boosaska. Marka waxaa rabaa asxaabta muuqaalka sii sheergare goofka xabaal heer yaa joognaa. Qayb kale ta aadaynaa iyadana oo boosas kale ta ka gadnay ilaa qayb kale shaqada waa socotaa. Injineerku waxaa waay shaqooyinkii ka batay waa iska dadaba keenna. Marka waxaa leenaa ilaahay u siyaadiyo ilmahan ilaahay la koran leenaa mikeen. waxaa ku jira boos kaleeto oo laba jidle ah oo birima ah. Macnaha guri imika laba jidle udhaa saadna u jeesi karaa, saadna u jeesi karaa. Guri qaar waxaa jira oo saddex jidle ah, nasiib waa saddex jidle ah. Marka nikeel xaalku waa kana booska kale waxa waaye jidka la saaxiibinaa iskale. Mid waa kana midna waa tahay lugta kale waa tana soo socda. Waxaan kusaa shaqada injineerka waxaa ku jeclahay shaqadiisu marka u dirsatid dadkii oo marka dhulka ku imaanay dadka kala kiciya kamid yihiin oo dhulka aad u kala kiciyay meesha waaye dadka aad u kala kiciyay. Marka waxay ka teen 16 boos waaye ilaa u dhaafay waxaa waaye inta ku kaxaday intana boos kale cabiraad ka gaday. Marka waxaa waaye waa ku dhagan yahay marka waddadii horumarayso muddada saas waddaas ku horumarayso. Marka waxaa waaye asxaabta alxamdulillah waxaan leeyahay xabaal heeri waa kala socotaa kulley horta qaybtaan waa dhammaawsaa qaybahaas kale aan gudbayna oo dhinacaas kaleeta qaybahan waa la kala booban ku dheh maqaarka waa loo kala fiiqi waa faatemo. Marka alxamdulillah waxaana ku sarwaa caawd magaalada ee leeda idinka waxaa waaye barfaa nii dili stressaa nii dili idinka dhan waa isku jabteen. Laakiin waxaan idin tusaa walaxaan idin tusaa walaxaan idin tusaa walaxaan walaxaan idin tusaa. waxay tiraahdo meeshaan waa duuro, meeshaan waa saano, meeshaan waa kano duur waayo. Magaalo walba oo Muqdisho ka mid ah misaane degmooyinka qaar oo maanta magaalooyin noqdeen oo wada duur ahaayeen aa jireen. Marka waxaan leeyahay asxaabta waxaa intaan maanta ugu talagalna waxay tahay in xabaal heeri wax kusii kordhay, ee lacagtiisana sii socoto, dhulkiina sii socdo, qiimihiina sii socdo. Waxaa waa marka dhul
سامر كوسيس عضو وكسي دماني مركا دل عدها جدين هرمودة اسكالي مركا ما سنتي اسحابتا بقول كي وبقول لما اسكالا جدين حد وحاول لك هرمودة اساس شوريك ساها بير ماشان بير اهان درتي والغوية عي حد سوماليو دن اوح كله مركا عنا دي اسحابتا ما سنتين مقال كسي شرقره اسحابتك الهلقارسيو وحاني لايهاي سيدا سيو نبت جليو.